waxana subaxnimadii hore saaka dib aas loogu sameeyay lafaha marxuun hore ugu aasna deegaanka buurta faraxyood oo ay dhawaanta qabriga uu ku aasnaay marti cagcaga fayleedahay dawladda hoose ee magaalada Boorama oo hawlgalka fulinaysa xaafadaha ku yaala deegaanka buurta faraxyood waxana lafaha meetidaasi hore dib deegaankii maanta ugu aasay ehelada marxuunkaasi xilligaasi hore geeriyooday odayaasha iyo waxgaradka kala duwan oo intaasi kulan warbaahineed qabtay ayaa waxay maanta tacsi u direen marxuunkaasi maanta marka labaad dib loogu duugay halkii hore ugu aasnaa waxaana mowqif adag iska taageen dhulka ku yaala deegaanka buurta faraxyood ee xilligan marinka uu ka taagan yahay odayaasha iyo waxgaradkani kala duwan ayaa sidoo kale waxay fariimo kala duwan ay hawada u mariyeen madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici oo ay xilligan sida weyn uga cabanayaan kan waxaan kaga warramaynaa waxyaabaha meesha nagu haystay ka dhacay hadday ku dhintay tahay iyo hadday ku nool tahayba daalna soo dul dhigay aanan tamarna u haynin ninka meel walba waa nuu joogsanay wixii dan guuda ee loo baahan yahay ee awooddayda waanu ku siinaynaa baanu niri looma baahna buu nagu yiri wax la isiiyo waxaan u baahanahay anigu anaa gacantayda ku cabaaya guriyo dad hadday tahay maydkii noo yaalla hadday tahay ku imika la doonaya hadday tahay intiiba gacantiisu uu la tagay dadka deecidna roobka daaya ciduuba soo gurban nin walba halkii uu ku riday buu ku jeefaa waxaan qaadari karaynana maaha dhimashaduna laba maalin kuma runbu dhintaa marka waxaan u soo diyaar garownay meesha wixii doonay ha ka iyabad goob isku moodaysa maqadiya bi waxaad goob isku moodaaba waa maqadiya been aran waayo ilaahay waxa ummada waxna u xaraantinimeeyay waxna u xalaaleeyay kibirka iyo damacu waxyaalaha ummadiisa ka xaraantinimeey kamid tahay de waxa ilaahay ka xaraantinimeey ummada ka xaraantimeeyay sayliciy uu kuma xalaaleyn adiga kuma xalaaleyn oo ka xaraan iska daaban ku leh horeyna kibirna toban nin oo ku soo lumay baa jira oo taariikhda ragu kibirka waa lagu ku faay ka la ogaado waxa la yiri ninkii koob nimcaa fuuqsaday ninkii koob nimcaa fuuqsaday ee kadin irma yeeshay in karuurka uu qubo horey kaafka ugu taalle waa ragu kibirka waa lagu ku faay ka la ogaado boqol gabay baa laga tiriyay adigana waxaan kugula dardaarmayaa waan ismaqaano weligay raganimada reerkaaga waa lagala kalaaba la yiri weligay aanu haddaan hadlayana waan iska kaa dhinac maray khalad kastood leeyahay iska indha tiraynay laakiin markaad iminka odayadayadii soo faqday guryihii la dumay maydkaaba aniga soo kaxshay waan fadhii xalay waan seexanba kari waayey markaan daawaday dadkii la jajabiyey alaabtii jiinga dadka bacadka jiifa ee roob iyo bacadba ku tumayaan ani damiirkaygu adkaysan waayey libaaxley kuma taalla halkani waa faaraxyood bay ku taallaa buurta libaaxleyna halkay ku taallo waa la yaqaanaa geerka dabanleyshaha halkaasuu degan yahay ilaahay baa dhukana wada dhigo dee koor qoorta lagu gelinaya maaha maayarkana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ehelkiisii iyo xigtadiisa laba goor saddex goor buu lama sabiday uu reerahayaga intuu baabiiyey wax walbaa uu lagu sameeyey tol laga qabto waa weynay reer axmed oo tolkiya waan u yeednay waxba way ka qaban waayeen annagaa isgaranayna dee rag islaaleeg baan nahay ninkaana ku dheeraan maayo isaga ee halkani laga soo qoray cismaan iyo cali ee lafahoogii halkii cagaftu ku ridiqday ee xabaalahoogii la jiiday ayaan maanta u joognay inaan aasno lafahoogii halkaa ku aasno baan ujooyaan u nimidnay waana dhibtay laba toddobaad bay ka badantahay intaan lafahoogaa bac ku wadwadnay ku sii sidnay ee caruurtuun meelahaasi siday wax la qaadan kara way noqon weyday waxa oo wax ummadi ka yaabtay noqota deed iyo dibid boola naga soo nacdalay waxa la leeyahay war dadku maxay ahaayeen dadka meydkoogii dhulka lafahoogii wadwataa xambaarsan harena waan uga hadalnay yaa anuun baa damqanaye malaha tolkay dhaguhuma daloolaane baan joognaa kolka anuun baa damqanaye tolkay dhaguhuma daloolaane malaha waa hawaawi raggan geeri loo hubin halkii bay maraysaa maanta waxa weeyaan aqalo waa la baabiiyey xilliga xanuunka ay jiro ee dadkii masaakiinta kii xoolaha istaaba baqti ku dhow masaakiintii buuraha joogtay jiingadihii baa laga mariyey cidceed gaaji iyo dacdarriyaba u dhinteen dee hadduu madaxweyne ku xigan yahay
horta kuwaas uu meel dhigi lahaa oran lahaa iyo meel dhigi lahaa halkii cagafta qallada ay ku martay weel iyo waxba kaga burburisay barti unba yaalaan dhanna loogama qaadi wax la qaadan kara ma tolkay deetol iyo dibid waxa iska yiraahdo waxaasi halkii wax la iska oranayo bay u taala hare baan anigu uga hadlayo maanta hadal badan oran maayo lafaha unbaan meesha ku aasayna dee haray aan hanayba u dhinteen oo camalkooga hore ula kulmeen maantana dee allah uu naxariistaan leh waa birra badan waxa kaloo ayaayi waxba qaban maayo dee waa ninba tabarti waxay u goysa hadadeed horta marka koobaad adeeradayo oo dhowr iyo afarta kii dhintay oo nasiib darra maantana lafahoogii cedceeddaa siisana allah u naxariisto marka koobaad ilaah u naxariisto waa birra badan ilaah jannada ha geeyo gacan ka gardaran baa soo faqday allah u naxariisto dembiga iyo dunuubta wixii geystana allah ku qaado waxa weeyaan marka koobaad dadka meesha ka hadlaya waa caaqiliin ana jiif caaqilkoogii baan ahay meesha markii la gelayay waxba laygama weydiin marlabaadka markii la gelayna lafaha waxba laygama weydiin mala adduunyada daba saar foo saar loo rogee adduunyada oday baa nabadda haye askari nabadda ma haye nabaddii cirkaa lagu laalay dadka unbaa degalkoogu taagay una malaa damqanayne sidii loo dagaalamilaa waa la sameeyey laakiin wax badan baan xeerinaynay waxba way ku dhali weyday halkiiba yaalin jiingadihii weelashii caruurtii dowladna waa la sheeganayaa weli koobkaa biyaa caruurtii lama odhan cedceeddiina lagama qaadin roobkiina uu ku dul qaaday raggii qabayna way eegayaan waxay yeeli doonaan laaloobiyo calam waa la garanayaa lafii intaa kor loo hayabaa meesha maanta ku aasa layidhi xabad baaba dhacdayba xabaashii ilaa ugu talagalay intaa laga fogay ayaa maantana xabada dhacday halkaan taaganay xabaashoodii wanteed bay noqotay malaa lama dhiman doono hadhowna waxaa la odhan doonaa odayaashii meeshaasi mee kol haddaan waxba la yska weydiinayn dee mooday baa jira wax odayaalaal mee jiro waa cimraan xuseen aadan wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga star tv borama